wixii ku kacsan meeshu dooniba ha jooge gafuurkan ku dhufanayna waan garab taagan munaasabad ay soo qaban qaabisay beesha kumada ee gobolkani waqooyi bari degan ayaa maanta waxaa lagu taageeray maamulka Jubbaland ee ka dhisa ee uu ka arimiyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam halka isla munaasabadaasi dhanka kale tana mahad celin loogu sameeyay madaxweynaha dalkani Kenya Dr. William Samoei Ruto munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen waasiyada salaadiinta iyo weliba duqeyda siyaasiyiin horeeto oo markaasi ka soo jeeda gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxa ay ku sheegeen in maamulka Jubbaland ee uu ka arimiyo Axmed Maxamed Islaam in aan lagu mucaaradi karin gudaha dalka Kenya waxayna digniin culus u direen shakhsiyaadka isku dayaya inay halkani ku mucaaradaan xukuumadda halkaasi ka jirta iyagoo markaasi ugu yaaray dadkaasi in ay deegaanadooda dib ugu laabtaan isla markaasina ololahooda siyaasadda ay halkaasi ka sameeyaan ninka reer Soomaaliya ee ee kuumada u dhashay ee raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam inta ku mucaarado macnaheedu waxa weeye kuumadihii Kenya ba Soomaaliya iyo Jubbaland ba mucaarad ku ah ma dhacaysa mar dambe mana ogolin Soomaaliyana inta lagu mucaaradayo dowladda Jubbaland inta lagu mucaaradayo Axmed Maxamed Islaam ninki gambar la haysto Jubbaland tag la tartan xagga kula tartan xaggeeda waqtigeeda ha gaarto إلا دورتي إلا دورة وين تتكا ميشة جوغا إسكالي مناسبة دل آن سوغو إماني أو بيلاها كومبادة أو كي إماني قبل كوقوي قبري غار أحان وجير ساوت إيا غاريسا كاونتي وان أمهد علين هيا مدى بعد جيدة وحان كويشيني وان دولة دا كينيو أشيغينا وان سكوريت كان ناشنال غفمنت أشيغينا وان أشيغينا سكوريت دا كاونتيغا أخرين لغو عمبارين أما وحلقك شيئي دولة دا صومالي أما استيت كنوغو سوكاية جوبالان ليراهو أو داد دوبادة كي إمادي ودن كنغة نهديسة أو كو قبان هايو وحان كوهشي ناي حدان هاي داد كي جوغي ماشن إن أي مانتا شالي شركي أها دولة دا أي كوهر تكتاي إن أي أغو دمبايسو ما اسكوه قول لحي أريد أغو اسكوه قول لحي شير دمباو صوماليا أو أما أحمد محمد محو أها حسن محمود أما براين أما براين منستركا أما أحمد إسلام أو جبلان أو حلقة شيخ هايو إن أنا غارسا كاونتي أما مجالا عاصمة دي نيروبي مرضى ما أنا لقو قبن كرين أريد أنا أنكرب له سكوريتك إنو فلوية ما أسكوه قال الله duqeydani ayaa waxay dhanka kale ta sheegeen in uu madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto uu garab istaag dhanka siyaasadda uu sameeyay maadaama ay deegaankani ku sheegeen mid dib dhacsanaa inuu ahaa in uu xukuumadiisa ka siiyay boosas kale oo muhiim aha kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiirka Gaashaandhigga iyo welibana jagada ugu sarreysa ee sirdoonka dalka Kenya oo maanta la baasbariyay waxa xaqan ku lahayn Kenya oo na hadda ka hor keenin madaxda faraha badan ee North Eastern uu sameeyay waan ugu mahadnaqayna waxaan ugu mahadnaqayna xaq badan oo naga maqan anagu Kenya xaq baan ku leenahay Kenyan baan nahay ma nihin dad hadda iska imaaday waddankan leenahay waddankan anaga inaan wax xaqaanaga la dhisayna gardarrey nagu ahayd gardarradu uu ka bixiyay meesha iyo khaladaadi sidaana waan ugu mahadcelinaynaa waxaan ugu mahadcelinaynaa oo kale oo maalinkan uu sheegay xuduudan ilaa furi nabaddaan aan ilaalinayno dadkan naga uu ka faa'iidayo wax la heli karo ma aha waa qaali waa ya gadiga iyo gadiga wax degan waa anaga een muxuu ahaayay wax aan u sameeyay oo wax qaali ah marka waxaan u sheegaynaa shantan sano ee soo socota hadii ilaahay na gaarsiiyo isagana ilaahay gaarsiiyo ninkan dooranayna isagu unbuu noqonay ninkala ma ahaanay ha madaxweynaha Kenya waa umad cilmiina boqolkiiba boqol sababtoo ah haddii waxaan ku hore ku haysanay baa ku helay marka mahad buu naga mudan yahay inta maasha madaxda ka yahayna gar baan u nahay inta asaga ha ogaado mahad bay ku celinaysaa beesha ee Soomaaliya degan muxuu ahay tan instan sidaaba waxa weeye qofka haduu wanaag ku siiyo wanaag waa looga madceliya mahadda madaxweynaha iska leh waxaan rajaynayaa wax ka sii badan inuu siiyo sidoo hadda noogu bilaabay inuu noo sii wado waan rajaynayaa mid waa taas waa madaxweynaha Kenya muxuu ahaayta waxaan galo ugu mahadcelinaynaa muxuu ahaayta calaaqaadka fiican uu sameeyay dadka dariska ah sida Soomaaliya magaranaysa dowladaha dariska ah
sida ula macaamuleena asagana waa soo dhaweeyna si kastee taba ha ahaatee waxaa sidoo kale to wax garadka beesha kuumade ay taageereen xukuumadda ka dhisan dalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud Prime Minister ga maraysul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre kuwaasi oo sheegay in ay uga mahad celin hayaan uu nidaamka wanaagsan iyo maamulka daadihinta ee xilligan jira waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaarihiisa guul weyn bay gaareen cadawgii Soomaaliya 15 sano ku fadhiyay bay in badan ka horeeyeen inta dambana way xoreynayaan yaan la mashquulin ayagana waxaan leeyahay guuleyst dhammaan siyaasadda geeska Afrika ayaa waxa ay haatan ku soo biyad shubatay mid degan iyadoo waayihii ugu dambeeyay uu waxa culays ka jiray kacdoon ololasho doorasho dalka Kenya Soomaaliya iyo waliba deegaano kale oo geeska Afrika ku yaala xilligaasi ka jiray Hashim Baraar warbaahinta kulmiye Garissa.